shirkan samawada oo muddo ku dhow biil ka socday deegaanka Habarshiro ee ka tirsan degmada Baran oo maanta lagu soo gabagabeeyay deegaankaas ayaa xiritaankiisi waxa laga soo saaray in ku dhow 10 qodob kuwaasi oo dhamaantood ku taxaluqa arrimaha beesha deegaankaasi degta xiritaanka shirkan samawada waxa ka soo qayb galay madax dhaqameed uqaal wax garad siyaasiyiin ka tirsan beesha dhalinyaro iyo haween waxana ugu horeyn ba halkaasi ka akhriyay qodobadii shirkaasi laga soo saaray Maxamuud Maxamed Ducaal shirkaas waxa ka soo baxay warmurtiyeedka soo socda qodobka koowaad midnimada baa wadaag heer saaxo waxay tahay laba taabtaan qodobka labaad beeraha baa wadaag heer saaxo waxay xoog saaraya arrimaha bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka saddex waxaa beesha baa wadaag heer saaxo ugu baaqaysa qurba joogta beesha ee dibadaha ku nool inay ka soo qayb qaataan arrimaha horumarka ee deegaanka iyo guud ahaan gobolka qodobka labaad nabadgelyada in beesha baha wadaag reer saala nabad kula noolaato deriskeeda dooxada nugaar ilaa xeeb ba waxay beesha baha wadaag reer saala ilaashanaysaa deegaankeeda min dooxada nugaar ilaa xeeb qodobka saddexaad deegaanka waxaa beesha baha wadaag reer saala ka reeban xirashada dhulka sida deegaamaysiga kaamamka jarista dhirta iyo wixii lamid ah qodobka afraad shirweyne waxaa beesha baha wadaag reer saala waxay u baaqaysaa beeraha warsingeli inay isugu yimaadaan shir ay kaga arrinsanayaan danahooda waxay beesha baha wadaag reer saala soo dhoweynaysaa kal iyo laab ah horumarka gobolka kaasoo timinaya sida wadada ceel daahir ilaa ceeri gaabo iyo dhismaha jaamacadda maakh qodobka shanaad siyaasadda waxay beesha baha wadaag reer saala u sheegaysaa somalilan in aan magaca beesha baha wadaag reer saala iyo magaca beelweynta warsingeliba idinku mateli karin ee shirka ka dhacaya 25-ka bisha tobnaad 2016-ka burco ba waxaa beesha baha wadaag reer saala go'aan ka gaari doontaa arrimaha siyaasadda maamulka puntland ee hadda jira sida uu sheegay madaxweynaha federaalka soomaaliya in puntland tahay laba gobol iyo badh sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay garad cabdulaahi cali ciid iyo jif caaqil cabduqaadir maxamed qubey oo sheegay in dhammaanba qodobada shirka samawade ka soo baxay ay beeshu isla qaadatay waxaa laga talinayaa waa aasaaskii nolosheenna wey waa oday laakiin ragga mid horteeda taagan iyo ragga midigteeda fadhiya oo dhalinyarada ah waxaa loo rabaa in aasaas wanaagsan oo mustaqbal oo waxbarasho oo dhaqaale oo siyaasadeed oo dadnimo oo dar ah rag in loo sameeyo oo loo salka loogu wixii waadii dowladnahay halka laga cambaarinayo somalilan intay ka timid qor ciidan soo xulisay oo dadkii degaamada ma ogolin waxaanaan raalli ka ahayn waxaan idinku mahadinayaa sida sharafta oo aad isugu timaadeen waa idinku mahadinayaa waxaan raacinayaa wixii maqal in la helo dhalinyaro fiican baa timi dhalinyaroy waxaan ku warwareegi jiray oo dadka xaggiisa ka dooli jiray odayaal dhalinyaro fiican baa ay muuqato odayaashii baa dhalay waxaan rabaa odagu ma yaqaan adduunka dhibaa ka jira cabdiraxmaan axmed.